madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud siiraanyo oo wareysiisinaya warbaahinta dowladda ayaa markii ugu horreysay wax laga weydiiyey xaaladiisa caafimaad iyo dhaliisha inta badan loo soo jeediyey baryihii ugu dambeeyey la xidhiidha inaanu talada dalka wax ku lahayn isagoo madaxweynuhu arrimahan ka jawaabayna wuxuu yidhi ka talisa dalka anigu waa caafimaad qabaa alxamdulilahi rabbil caalamiin caafimaadkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay waan caafimaad qabaa waa wanaagsanahay dalkan anaan madaxweyne ka anana ka taliya haddii iyagu sheegay cid kale ka talisa iyagu ha sheegan iyaga hala weydiiye waxaan kaga jawaabayaa dalka xilka iyo mas-uuliyadda ay saaran cidna ugama dambeeyo xilka iyo waajibka ay saaran waan kasoo baxaa shaqadeedana waan haystaa ilaahay maaddii si fiicanna way ku socotaa dalka iyo dadkana meel fiican bay hawshu maraysaa dadku waa la wada shaqeynayaa hawsha waa loo soo wada jeedaa anay keligma waa layla shaqeynayaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka la shaqeynayay iyo dadka usoo jeeda had iyo goleyna halgamaan dalka xoriyaddiisa madax banaanidiisa dhanka kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay doorashooyinka dalka kusoo socda xaaladda ammaan iyo diiwaangelinta ka socota gobollada bariga soomaaliland mar kale waa kan madaxweynuhu arrimahani ka hadlayaa mashruucta waxaan soo jeedinayaa dal dimuqraadiyanu nahay taltan xalaala xora baynu gelaynaa talta ka xora xalaala cid wale waa ka qaybgelaysaa nuqlaba nasiibkaa ka qaad wixii sharcigu noqdana iyo wixii nidaamka wixii dadku doorashadu noqotana ha loo wada hogaansama dadka qaar ba iyagu le runtii doorashadan uma eka runtii inay sideedi u dhacdo oo shaki kaga jira kuwaar maxaadbaad ugu jawaabaysa shakiga iska saareen iska daaya shakiga dalku waa dal madax bannaan waa dal soo bislaaday waa dal siyaasadiisu bislaatay oo gaamuray oo garanaya wuxuu samanayo marka insha allah si wanaagsan bay nogu dhici doontaa doorashadu si fiican bay nogu dhici doontaa waana cid wale u hogaansataa u diyaargarooda inuu hogaansato wixii kasoo baxa fariinteeda leena camligu waxa weeye amnigu danteen iyo maslaxadeen oo dhan baa ku jirta qaranka ku jirta ummaddaa ku jirta xil iyo waajib ina saaran weeye kulliga inaynu ilaalino qaranka inaynu nabadgelyada ilaalino inaynu wadajirka ilaalino inaynu midnimada ilaalino inaynu dimuqraadiyadeena ilaalino sidaad u tiri waxaan aada ugu gubaabinayaa inay kaalka qaataan kaalka codbeynta qaataan ahmiyad weyn bay leedahay in kaalka la qaato doorashooyinku waa ina doorasho xoolo xalaala galaa waa waajib ina saaran xil ina saaran weeye waa xaq dadkii shacabku u leeyahay weeye oo waxaynu dal iyo dal dimuqraadiya oo madax bannaan baynu nahay waa inaynu marka doorashadu timaado kulliga diyaar u diyaar garownaa sidaa daraaddeed waa in kaalka la qaata oo meel kastuu joogaba la qaato cismaan axmed cismaan star tv hargeysa